macnaha maya aniga kuma jirin labadooda hadda macnaha wax naga soo gaaray meeshaad intaan ku shaqaynayna macnaha. Inta la xaqiijiyay hal ruux ayaa ku geeriyooday, laba kalena waxyeelo ayaa ka soo gaartay kadib markii uu ku soo dumay derbi ka mid ah dhismaha garoonka jaamacadaha oo xilligaasi shaqo lagu dayactirayay qayb ka mid ah dhismaha ay soconaysay. Dadka ay waxyeelada soo gaartay ayaa waxaa goobta ka qaaday gaadiidka gargaarka degdega ee gobolka Banaadir. Cabdullaahi Cismaan Aadan iyo Cismaan Xuseen oo qayb ka ahaa shaqaalaha dhismaha waday ayaa sheegaya sida ay wax u dhaceen. Waxaan arkay saaki labo wiilo halkaas ka shaqaynayso, saddex qofooday ahaayeen, hal wiil horta ilaahay badbaadiyay alxamdulilah, labo wiil halna waa dhintay halna waa dhaawac, saas ay tahayna alxamdulilah. Qof kasta horta xilligiisa u dhimaa, marka intaasaan arkay marka macnaha maya aniga kuma jirin labadooda hadda macnaha wax naga soo gaaray meeshaad intaan ku shaqaynayna. Dhismaha horta wax kama qaldaneen, dhismaha aad iyo aad u fiicnaa, laakiin adiga wax yaroo oo waxaan ahayn meesha ka soo dhacay dhagax yaroo oo wuxuu ahay oo shib ah oo hoos lagu qudaayay, markii inuu soo dhacay inaa kalena lama ogeyn, injineerada ma joogin, saaka waa soo galay, wiilka hadda oo dhaabac ah waa soo galay meesha uu ku jiray, kan kalena meeshaa loo diray, marka injineerada ayagoo maqnaa derbigaas ku soo dhacay. Marka intaasaan arkay maasha allah, wixii ilaahay ninkii dhintin allah u naxariisto. Nahri abtoontaka shageeni ilaahay marshe lama qof walaalnyagana ilta shageeni sagaaladii afar qof ahaani aad alxamdulilah lama qofa ka badbaadni laman maaragtay gaadli kooa dhimidi kooa dhaawaa ka nagadi oo sa la godaay derbi oo aas aasee la godaay derbiga aas aas baalis ka e derbi biinga soo hanay dhii dhismada hoosee la godaay maaragtay derbiga aas aas iyo hoosee la godaay derbi baalis ahaaya isaga ka dumiya kordhi. Dhanka kale Axmed Sheekh Cali oo ka mid a wadayaasha gadiidka gargaarka degdega ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegayaa inta ruux ay qaadeen. Ani hal dhaawacaan qaaday qaada waxaa madaxa iyo qaar ka dambe oo xoogaa wax ka gaarsiinteen, walaax kale dhaawac maaraanin ninkaas lay qaaday, hal imaan ka badbaada anuu qaaday caafimaad qaaba baba jajaban yahay xoogaade madaxa iyo luga qaar dambe ka gaarin, waxaan geeyay digfi hal dhaawac. Samir Cabdirasaaq Umar, wararka telefishinka Sab TV, magaalada caasimada Muqdisho.